guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka cusub ee lagu dhammaystirayo doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in 18-ka bishan aan ku guda jirnay ee September muhiim ay tahay in gabi ahaanba la soo dhammaystiro xubnaha dhiman doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loogu gudbo xildhibaanada aqalka hoose oo la madliyay in diiwaangelintooda ay dhacdo musharaxiinta ka qaybgalaya doorashadaasi 25-ka bishan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka, waxa ayna sheegeen waqtiga loo qabtay qaarkood in aan lagu dhaqangelin karin in doorashadaasi si rasmi ah ay u dhacdo, halka qaarkoodna ay tilmaameen in haddii dadaal lagu bixiyo arrintaasi ay suurtageli karto. Waxaan u arkaa doorashada tan ee laga dulguuray sidii hore ahayd ama loogu talagalay tun niman gacanta loo geliyaan arkaa sidii alla Soomaali badan baa la yeeli kolay inta laga baxayo doorashadan dadban wuxuun baa istaba maray markaysa doorasho dadban laga baxo Allah ina gaarsiiyo qol oo warqadood baa soo baxay 900 oo habraac marka u malayn maayo in xilliga ay ugu talagaleen ama ay u qoondeeyeen 15-kan maanta ku qoran soo moogid maanta waa 5-ta maanta ku qoran in la soo dhameeyo kumana suurta galayso maba magacaabin ba qoyin lama taabanin Hirshabeelana mid lagama taaban Maxamed Moodo qayb baa ku baaqaya 90 kaliya ba jooga xubniya 40 ka ahaa marka suurtagal ma aha ilaa iyo bisha 30-keeda tan imika aqalka sare inuu soo dhamaystirayo doorashooyinka Soomaaliya in nabadgelyo ay ku dhacdo, si amniga ay ku dhacdo, si akhlaaqiyan ay ku dhacdo, anagoo dhan bay dunta noogu jirtaa horumarkeena dadnimadeena. Dadku waa masaakiin, ha loo turo, ha loo boosiyo, si qurux badan oo sharaf badan in noogu dhacdo ayaan diyaar u nahay. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada waxaan fariin u dirayaa in dadka iyo dalkaba ay u naxaan, ummadda u naxaan. Dadku wax ma haystaan, dadku waa dad ayaa cayaran, waa dad xoolaha maal iyo maanta haysan. Muqdisho waa dhibaatootay, marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku afgartaan. Waxaan dhihi karaa 99 mar walba doorashada inay dhacdo dabcan waxaan sugeyno oo waxaan ku hamineyna insha Allah ummadda Soomaaliyeed haddana aan caalamka meel baan ka joogno dan micnaha midda hadda dabcan la sheegay oo la ahaayo 18-ka bisha September in insha Allah haddii Ilaahay ay dhacdo dabcan doorashada aqalka sare gabagabadeeda oo halkaas dabcan lagu soo wixii khilaafaad ah iyo micnaha barnaamij la soo xaliyo kadibna loo gudbo micnaha aan dhehe haddana aan dhehe musharaxiinta micnaha aan dhehe dabcan oo golaha shacabka in halkaas micnaha marka laga sii wado arrinta oo kadibna dabcan 19 October madaxweynenimada dabcan halkaas laga doorto walaal haddaan shacabka aan aadan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynayna haddaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa kolay hadda doorashadu waa socotaa maadaama aqalkii sare la doortay oo adiga 5-ta bishaan la rajaynayo inay soo gabagabowda filma xilligii la yiri ha loo qabto doorashada inay ku dhacayda sababta taa culaysyo badanaa jiraan haddii la kuran yahay waddankii aan amnigiisa sugnayn haddii la kuran yahay saaxiibkeeyo culaysyo badan dhaqaalihii oo yar intaasoo dhan aan waqti ku saamaxayn inay doorashada xilligii la yiri ha lagu qabto inaysan ku dhicin laakiin waxaan rajaynaynaa dadka wada ogola doorasho wada ogola oo nabad inay dalka ka dhacdo dalka soo saar hadaan u gudbo jadwalku runahaanti hadii de wax la isku raacsan yahay oo loo dhan yahay ay yihiin waa lagu qaban karaa xilliyada la jadwal gareeyay oo sida hadda aqalka sare oo kale 5-ta bisha oo maanta ilaa iyo 18-ka bisha in ugu dambeyn soo dhamaystirmo yaa jadwalka ku qoran wax hadda wax ka dhiman yihiin waxa weeye galmudug waa 2 xibnood ka dhiman iyo maaragtay Jubbaland oo 4 xibnood ka dhiman iyo meesha la yiraahdo Hirshabeelle oo beri laga yaabo in doorashadii aqalka sare ay bilaabato taasina way ku soo gabagaboobi kartaa 18-ka cisho ugu dambeyn oo loo qabtay marka waxaan arrintaas ayadaan baaq u dirhayaa ra-iisul wasaaraha oo doorashada mas-uul ka ah oo cabashadu loo gudbiyey mas-uuliyadeedana ay saaran tahay maanta wixii dalka ka laaban asaga uu mas-uul ka yahay wixii uu hagaagana uu maaragtay sifigiisa waraageeda iyo maaragtay uu leeyahay in arrinta ayada ku degdegin una fiiriyo maxaa laha ii sheeg una dheg raadiciya talada ka soo baxaysa dadka waxgaradka aqoon-yahanada bulshada rayidka ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta. Wallaahi jadwalka doorashooyinka horta aqalka sare ma dhammaystirin marka aqalka sare la dhammaystirka bacdi inuu jadwal cusub la soo saaray bay lahaaleen laakiin aqalka sare ayaa maamul goboleed ay ku dhiman yihiin sidii Hirshabeelle weli ma bilaabeenbo galmudug oo qaar ka dhiman Jubbaland oo qaar ka dhiman
واحد مصري بس وكونفور قلبات يبولان شعب كعاصمة دا أيا كوبا قي إن قد يدور شوي إنك إمام القبلة دي دا سهوفن أي وضع شقيان سيدي دور شدا حلبان دا أقل كسر إي أقل كوسة سهوفن أي وضع على هاد حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقالة مقدشة سي آد أغو أذيغة تو بريمير والد كلية تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام أغو دنبينتين قلي أم بين كاغا سي آد أغو دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا أغو عسريسان آد كو أذيغان كرتو مالين كستا